madaxweynayaashii dalka soo maray waxaan dhageysanaynaa waxay shalay sheegeen waxay hadda sheegay waxaan dhageysanayno shalay mugay musharax ahayn waxay sheegeen in ay in uu laf dhabar u yahay dalka tasuurka inta suur uu helo la waxa la soo dhawow cutubiye ka tirsan dastuurka aad maanta ansixiseen sidee arintaas u arkay bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guul weyn guushaas oo lixdan sano oo lasoo dhaafay lixdan sano muddo lixdan sano dalkan oo tasuur lahaa jirin ayaa tasuur yeeshay waana guul dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali u soo hoyatay Ilaahay ayaa nagu guuleeyay waana si aqlabiyad leh ayaana loo baasgareeyey insha allahu waana wax dalka iyo dadka ay ugu jirto faa'iido ugu jirto aan rajaynayno inuu dadka u socdo maxay ahay dalka Soomaaliyeed hore u socdo waxaana dhammaan u hambalyeynaya dhammaan xildhibaanada lamada aqal ee Soomaaliya ee baarlamaanka 12aad ee ku guuleystay inay ii sheeg tasuurkaas la taabo waayey muddo lixdan sano ka badan baasgareeyey nawa u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed nawa u hambalyeynaya maanta ramadaan cibaadaan ku jirnay ka mid tahay in aan dalka hore u wadno cido cidna looga hibaysayn waana guul dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya soo yeetay ilma xadule madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray aad bay u dhaliilsan yihiin dhamaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasiin kale sidee u aragtaa arrintaas madaxweynayaashii dalka soo maray waxaan dhageysanaynaa waxay shalay sheegeen waxay hadda sheegay waxaan dhageysanayno shalay mugay musharax ahayn waxay sheegeen in ay in uu laf dhabar u yahay dalka tasuurka inta suur uu helo tasuur aan la shaqeyn karin sidaas darteed ayagu ka bilaabi doonaan ayagoo cidna ugu hibaysayn inay tasuurka dhamaystiri doonaan marka hadda warkayna dhahayaan oo kaloo la sheegayana aniga ma rabo inaan ka hadlo laakiin waxaan sheegaa dadka Soomaaliyeed kulligood xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ku jira waxay ogaadeen ambay ogyihiin maanta dalkan wixii dan ugu jirto iyo waxayna dan ugu jirin marka madaxweynayaasha waxaan leahay ummadiina iyo horumarkay gaartay qodiina ka soo raacan leh ودنك سرعة عليه انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة